kusoo dhawaada warka duhurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimada isniin ah qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog culus raisul wasaare xasan cali qeyre oo ku biiray siyaasiyiinta uu maalgeliyo imaaraadka carabta iyo xogta safarkiisa dubai maalmaha soo socda raisul wasaare xasan cali qeyre ayaa halkaasi kasoo jabhadayn doona isla markaasina waxa uu ku biiri doonaa ninka imaaraadka carabta u qaabilsan siyaasiyiinta soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke raisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday xasan cali qeyre ayaa ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo mastar qeyre ayaa la sheegay inuu horay xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiinta soomaaliyeed oo iyagana xiriir wanaagsan kala dhexeeyo imaaraadka carabta waxaana siyaasiyiinta la ogaaday inuu xiriir hoose kala dhexeeyey xasan cali qeyre ka mid ahaa raisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ninka ugu sarreeya siyaasiyiinta imaaraadku maalgeliyo ee la doonayo in lagu bedelo dowladda hadda jirta sida aan xog hoose ku helnay raisul wasaare xasan cali qeyre oo 25-kii julaay xilka laga qaaday xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago isku tagga imaaraadka carabta halkaas uu kula soo kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi waxaana dubai doonaysaa inay xoojiso galaangalka siyaasadeed ee soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in mudane xasan cali qeyre ay madaxda sare ee dowladda xilli dambe ogaadeen xiriirka qarsoodiga ahaa ee kala dhexeeya imaaraadka carabta taas oo qayb ka ahayd sababihii xilka looga qaaday wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa inuu sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha soomaaliya maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka mastar qeyre oo horey loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda dooxa socdaalna uu ku tegay ka hor inta aan xilka laga qaadin ayaa hadda arrintaasi meesha ka baxday waxaana xoogaysanaya siyaasiyiinta xiriir dhowla leh imaaraadka carabta siyaasiyiinta taageerada ka helaya imaaraadka carabta ayaa waxaa ugu horreeya cumar cabdirashiid cali sharmaarte oo la taliya u ah dowladda imaaraadka una qaabilsan arrimaha geeska afrika iyadoo uu ka mid yahay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xubno ka mid ahay kooxda qabyo si kastaba ha ahaatee raisul wasaare xasan cali qeyre ayaa waxa uu doonayaa inuu halkaasi kasoo jabxadeeyo isla markaasina oo uu isku dhiibo imaaraadka carabta si uu madaxweyne farmaajo ula tartamo dhinaca kale raisul wasaaraha magacaaban oo la kulmay mahdi guuleed qatar iyo xildhibaanada labada aqal raisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan la qaatay siihayaha raisul wasaaraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya kulankaasi ayaa waxa uu ahaa taageero iyo hambalyo ku aadan xilka uu madaxweyne farmaajo u magacaabay rooble sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray kulankaasi mudane mahdi maxamed guuleed qatar iyo xildhibaanada ku heliyaan kulankaasi ayaa raisul wasaaraha cusub ogaadiyey iyagoona si kal furan usoo dhaweeyey master rooble siihayaha raisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa la kulmay raisul wasaaraha magacaaban mudane maxamed xuseen rooble ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waxaa kale oo la yiri siihayaha raisul wasaaraha iyo xildhibaanada weheliyey ayaa raisul wasaaraha magacaaban u hambalyeeyey una muujiyey taageero aad u fara badan isla markaasina garab istaag u muujiyey kulankani ayaa qayb ka ahaa kulamo uu raisul wasaaraha magacaaban ee soomaaliya uu ka bilaabay magaalada muqdisho kuwaasi oo uu ku rabo in baarlamaanka uu siiyo kalsoonida maxamed xuseen rooble ayaa tan iyo habeen hore kulamo ula qaatay siyaabo kala duwan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uu sidoo kale la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya maanta oo isniin ahi ayaa lagu waday in uu hortago golaha shacabka raisul wasaaraha cusub si ay codka kalsoonida ugu qaadaan xildhibaanada golaha shacabka laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in arrintaasi dib loo dhigay xog xasaasiya xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo sheegay in ay laali doonaan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada haddii la hor keeno baarlamaanka federaalka soomaaliya hase aatee wararka qaar ayaa sheegaya imaanshihii maanta raisul wasaare xasan cali qeyre iyo madaxweyne farmaajo ee kalsoonida raisul wasaaraha la siin lahaa inuu dib u baaqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo la hadlaya saxaafadda maxalliga ah ee magaalada muqdisho ayaa dhammaantood isku raacay in heshiiskii doorashada ee ay wada galeen shanta dowlad goboleed iyo madaxweyne farmaajo in uu yahay heshiis baalmarsan sharciga waxayna wacad ku mareen in baarlamaanka aanu ansixin doonin isla markaasina iskugu tagi doonaan xildhibaanad fawsiya xaaji aadan ayaa sheegtay heshiiskan laba daqiiqo nagu qaadan mayso
diidmadiisa halka xildhibaan dalxa uu sheegay heshiiskani wuxuu baalmarsan yahay qodobo dastuuri ah halka xildhibaan amiin jeso uu sheegay heshiiskani waxba kama duwana sharcigii kufsiga ee hore loo diiday ayuu yidhi heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka ayaa gebi ahaanba awooddii baarlamaanka lagu wareejiyey dowlad goboleedyada waxaana socda dhaqdhaqaaq lagu wado in baarlamaanka ay diidaan heshiiska taasoo gelin doonta dalka qalalaase siyaasadeed oo ka daran tii lasoo maray saddexdii sano ee ugu dambeysay si kastaba ha ahaatee lama oga xildhibaanada qaarkood inay ansixin doonaan amaba muuday iyo mursal ay si qasab ah islamarkaasina ku dhihi doonaan waa ansax markii gacnaha la taago sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in maanta la keeni rabay ra-iisul wasaaraha cusub in kalsooni loo qaado hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta arbacada ahay dib loo dhigay hase ahaatee wararkayna dambe ayaan kusoo tabin doonaa dhinaca kale axmed madoobe oo qodobo xasaasiya ka dalbaday xildhibaanada laga soo doortay jubbaland madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa shalay magaalada muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ku metela dowlad goboleedka jubbaland kulankaasi oo ahaa qado sharaf uu axmed madoobe u sameeyey xildhibaanada ayuu ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka axmed madoobe ayaa u sheegay xildhibaanada in uu soo dhammaaday dagaalkii dheeraa ee asaga iyo dowladda dhexe islamarkaasina uusan waxba u qaban xildhibaanadii ugu hiiliyey dowladda federaalka intii ay dagaalka siyaasadeed kula jireen maamulkiisa madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu fahamsan yahay in xildhibaanadu ay aad uga walwalsan yihiin sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen balse uu kula dardaarmay inay dalka u turaan oo danahooda gaarka aysan wax kasta ku jimayn war xildhibaano waan iscafinno saanfila adinka waxba iga tirsan maysiin laakiin aad isleedihiin odaga waad ka hiiliseen oo dagaal dheer ayuu soo galay balse waxaan idin sheegayaa hal qof oo aan wax u qabo ma jirto ayuu yidhi axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa kulanka xildhibaanada deegaanada maamulkiisa ku metela dowladda dhexe ugu dalbaday saddex qodob oo kale ah kow in ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay ay codka kalsoonida siiyaan islamarkaasina la shaqeeyaan muddada yar ee u harsan laba in ay ansixiyaan heshiiskii ay ka gaareen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa maadaama uu yahay xalka ugu dambeeya ee ay isla garteen saddex in xildhibaanadu ay ogaadaan in aysan jirin cid wax u qabto oo ay u siman yihiin deegaan doorashadooda ka maamul ahaanna ay soo dhoweyn doonaan ugu dambeyntii madaxweyne axmed madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee dowladnimada soomaaliya ay ku sii jiri karto dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo fariin u diray dowlad goboleedyada dalka hogaamiyaha xisbiga wadajir siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay hadalkii habeen hore uu ka jeediyey madaxweyne farmaajo munaasabadda ka dhacday filla soomaaliya oo ahaa in uu danta dalka uga tanaasulay doorasho qof iyo cod ahay oo uu ku adkaysanayey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsi hase yeeshee uusan wax tallaabo ahay u qaadin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay farmaajo wuxuu ka tanaasulay muddo kororsi oo ka shaqaynayay muddadii uu joogay isagoo doorasho qof iyo cod ahay tallaabo dhankeeda u qaadin muddadii uu joogay sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada waa inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiska ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ugu dambeyntii siyaasiga waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka waa inay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiska doorashada oo ay la galeen madaxweyne farmaajo